مش مودة شعوب تمودة تون فرتون وتون يا بو أها أفكودي أفكود ما أوحنا أنا حيو أمور وحالة وريح حرام ساكا waxa halkan ku sugan dhamaan saxafiyinta ka hawlgala gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Buurama waxay saxafiyintu ka arisanayeen oo ka wada hadlayeen arrimaha ugu dambeeyay ee ka soo kordhay xagga saxaafadda Soomaaliland oo ay ugu horeeyso arinta la xidhiidha shirweynaha dhawaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa oo runtii noqday mid u eeg mid saxafiyinta magacooda oo dhan loo adeegsanayo hase ahaatee aanay saxafiyintaasi u wada qabin wixii shirkaasi looga arisan lahaa sidaasi darteed waxay soo saareen shan qodob oo la xidhiidha arrimaha saxafiyinta Soomaaliland jooga saxafiyinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal dhammaan saxafiyinta ka hawlgala waxay isku raacsan yihiin in ay si wada jira u qaadaceen waxa loogu yeedhay shirweynaha saxafiyinta Soomaaliland ee la filayo in laga qabto Hargeysa iyo wixii ka soo baxaba saxafiyinta gobolka Awdal waxay ku wargelinayaan qaybaha bulshada iyo hay'adaha arrintaasi la xidhiidha warbaahinta in aanay jirin wax ka quseeya shirkaasi iyo guddiyada la daalacnaalis silayo wartabiyeennada gobolka Awdal waxay isku waafaqeen in aanay jirin guddi warbaahineed oo shir ku qabata magaalada Hargeysa kaasi oo iyaga lagu matalayo dhinaca kale saxafiyinta gobolka Awdal waxay fariin u dirayaan hay'adaha iyo maamulada ay khuseysa arrintani waxaanay u sheegayaan uguna baaqayaan in ay wixii faragelin ah ee saxafiyintaasi la siyaasadeynayo inaanay dhinac ka noqonin ugu dambeyn waxay isku afkartay saxafiyinta gobolka Awdal in ay si buuxda uga soo horjeedaan shir magacooda lagu matalayo oo lagu qabto Hargeysa iyo waxa ka soo bixi doonaba intaasi ayuu ku eekaa warmurtiyeedka ay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku arrinsadeen oo shirkaasi jiraayadan ku soo koobnay waxaana u dhan oo halkan ku saxeexan dhammaan saxafiyinta gobolka.